السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته والكني هو الدنيا تواني فوات كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كه يصوم هالدا انتب وحانا هالكني دين كسو قد بين دورنا هبيني مادن عاوة ورار لحريرا حالة ده ديگان ده صوم هالدا يه حدود ديگان كعان فارتا وحان سيگار ويغينا دقال دي ودن بيه ماان تر دعاي ربشده ديگم ده افدم يه ودد ترين كرد عاي يه سيدو كلاتو دولد فضرال كي تو بيه او يدونا الرماها سي تلابو ينكا اي كاقا دي كرتو اما اي كاقا ديسو وحاكلتو آن دين سو قد بين دونا الرماها لحريرا تلابو ينكا لوغا باهن يهي مدحدا دولد ديگان كسو مالي ده سيدد كا شعب كا لو دفاعو waxa ugu muhiimsan ee qodobkan aan u daaranaan doonaa waxay noqon doontaa doonista canfarta iyo nugeelka madaxda Soomaalida waxaanan eegi doonaa bal qodob kala duwan oo arrimahaas la xiriira waa habeenimo ahada taariikhduna ay ku beegan tahay 5 bisha 9aad ee September sanadkuna yahay 2021 halka taariikhda Hijriga Islaamkuna ay tahay bisha 9aad ee Muharram sanadkuna yahay 1443 عاو محرم وصدون قضب بداس إيه كوكاله أيان إيه دوناي مقال كان أصحابتين اللوة داقة لنا على فيسبوكنا نغاسو بير سيقود أيان قضب بداسي أفا لين دونا أن كوبي لوني قومي دا عنفرتو وحا أي ستو سو دونيسا إن أي لو ريكتر دولك ديغان كسومالي دا قار كميد غرهان قبل كشينيره و أي شيغان أي سولهان شهيسا iyagoo sheegaya in gabi ahaanba ay gobolkaasi iyagu iska leeyihiin ayna doonayaan in gobolkaasi la soo celiyo maadaama uu yahay dhul iyaga ka maqan arintaasii waa mid yaab iyo amakaag iyo fajac ku noqotay dhamaan dadkii maqlay hadalkii madaxweyne ku xigeenka dawlad deegaanka canfarta Abubakar uu sheegay kadib markay warbaahintu wax ka waydiisay kulankii hawaasho ku soo dhamaaday ee dawladda federaalka Ethiopia loo arko inay kaga heelisay shacabka deegaanka Soomaalida madaxda Soomaaliduna jileecooda ay sababta ugu weyn tahay sida ay dad badani aaminsan yihiin oo halkaas ka sheegay waxa uu sheegay inay fudud tahay in magaalooyinka la wareejiyo saddexdan magaalo waa Garba Ciise Candhuufti iyo Cadeeto wax dhibo aad u sii weyn aysan ahayn laakiin gobolka Shiniila ay tahay waxa ay calaamad su'aashu saaran tahay ee la isweydiinayo gobolka Shiniila marka la leeyahay hore ayaa Shiniil loo dhijiray hadda waa gobolka City ee magaalada xadiisuna ay tahay Shiniile taasi macnaheedu waxay tahay canfari waxa ay maagan tahay in uu wax kale tahay sanadaha badanna ay wadatay xasuuqa iyo dhibaatooyinka ay dadka shacabka deegaanka Soomaalida u geysanaysay gaar ahaan gobolkaasi iyo dadka deegaanadaasi ku noola ay tahay wax aan loo dul qaadan karin ilaa iyo haddana cidii arintaasi soo gabagabeyn lahayd aan la helin inkasta oo maamulkii kan ka horeeyay caqabado badan uu abuuray maamulkan laftiisa waxaa loo arkaa in aysan caqabadihii dib u soo celiyeen qaar ka mid ah xalkoodina aysan keenin maadaama ay magaalooyinkii uu maamulkii hore siiyay dib u soo celiyeen laakiin waxa la rabay xal rasmi oo dadkaasi deegaanadaasi ay ku deganaan karaan magaaladuna nabad ku ahaan karto deegaankuna nabad ku ahaan karo inay la yimaadaan ma ayna midaas iyadaa dhicin dadka shacabka iyagoo ka duulaya hadalladii gafka ahaa ee ka soo yeeray shirki hawaasho ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in aynan iyagu Soomaali ba ah ay Itoobiyaan ba ahayn ay Soomaali yihiin madaxda ama ciidamadii deegaanka dawladda federaalka ay waliba police federaalka la yiraahdo ee meelaha dagaalada iyo rabshadaha loogu talagalay halkaasii tagay ayay dadka deegaanka u sheegeen in aynan iyagu ahayn dhibaatada iyo caqabadaha lagu hayo wax loo dul qaadan kara ma aha dadka Soomaalida ee halkaasii ku nool maadaama wasaaradda nabadda haweenay ka shaqeysa haweenayda wasiirka ka ay tahay haweenay ka soo jeeda deegaanadan oo dagaalka Soomaalidu kala dhaxeeyo waxaad moodaa in aysan wax dan ahba yaraatay kala hayn nabada halkaasi bal ay dhinaca deegaanadeeda u janjeerisay hawlihii iyo shirki halkaasi ka dhacay madaxda Soomaalidana jileec badan ayaa ka muuqda markii ay noqoto arrimahan la xiriira maadaama Ethiopia maanta culaysyo badan ay ka jiraan Ethiopiana kala dhaqaaqday oo dagaalo ay ka jiraan wadankiina sidii hore ee Itoobiyada aad kaleeyda meeshii laba ku wada hadashaba ciidamayntii la geeyay markaaba la kala tuuray aysan hadda jirin waxaa la rabay in ay maanta fursadaas iyada ka faa'iideystaan shacabkoodan uga faa'iideeyaan marnana aysan gorgortan gelin in dawladda federaalka iyaga ay cadaadis gooni ah saartana aysan marnaba aqbalin canfar in looga heeliyana maadaama oo deegaan ahaan ay ka badan yihiin dad ahaan ay ka badan yihiin marka la fiiriyo muhiimada Ethiopia loo leeyahayna ay ka muhiimsan yihiin
deegaanka Soomaalidu ka muhiimsan yahay maadaama xuduud aad u dheer wadamada Kenya iyo Soomaaliya uu leeyahay deegaanka Soomaalidu waana waxyaabaha la rabo dawladdiina iyagu qayb ka yihiin oo xisbigii barwaaqay madax ku leeyihiin oo ay aad u taageerayaan ciidamadoodii ay jiraan dagaalada lagu jiray kooxda TPLF waxyaabahaasi oo dhan waxay ahaayeen wax la rabay madaxda deegaanka Soomaalidu inay gargoortan rasmi ah ka gasho shacabkooda in la xasuuqana aysan ogolaanin deegaanadooda in lagu xadgudbana aysan ogolaanin horey waxay u ahaan jirtay weligeedna ahayd in mar walba maamulka joogay uu dawladda federaalka u dhagan nugul yahay dhinaca dawladduna aysay doonta marka ay rabto ka yeeshaayna iyadu waxba u qabanin hadda dad badan baa waxay islahayn maadaama isbeddello kala duwan dhinaca Ethiopia ka dhaceen oo EPRDF isbeddeshay iyo xoogii TPLF ee waddanka ka talinayay isbeddel Ethiopia oo dhan ka dhacay waddankiina hadda uu nuglaaday xaaladuna sidii horeeta aysan ahayn maamulkii deegaankana maamulkii hore ka bedelan ama maamuladii hore ka bedelan baa yimid dad badan islahayeen in waxyaabahaasi oo dhan caqabadihii ka jiray ay fududaan doonaan laakiin waxaad moodaa dadka deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City iyo deegaanadaasi aan horey u soo sheegnay ee Garba Ciise ay hoggaanka u tahay inayna ilaa iyo hadda sidii loo baahnaa aysan u helin waxa aad iyo aad ee madaxda deegaanka Soomaalida madaxweynaha ka soo bilow madaxweyne ku xigeenka ee madaxda kale ee dawladda federaalka ku matasha waana mid aynu kala saarro oo madaxda dawladda federaalka ku matasha iyo madaxda deegaanku waa kala labo mid la rabo in ay marka hore cadaadiska iyo hawsha iyo shaqada bilaawdo waa madaxda deegaanka Soomaalida cadaadiska dhinaca federaalka ka yimaada kulkii madaxda Soomaalidu talaabooyin qaado ee dhinaca ciidamada deegaanku ay ka qaadaan talaabooyin cadaadiska federaalka ayaa la rabaa madaxda kale dhinaca federaalka joogta sida aqalka federation-ka madaxiisa Aadan Faarax wasiirka maaliyadda oo kaleeto wasiir Filsan oo kaleeto dhamaan wasiirada madaxda kale xisbiga barwaaqo ugu jira ee dawladda deegaanka Soomaalida oo kaleeto dhamaan madaxdaasi marka loo baahan yahay iyaga waxay noqoni marka deegaanka culays la saaro madaxdi deegaanka culays siyaasadeed uu kor ka foolo markaas ayay noqonaysaa laakiin marka hore iyaga ayaa looga baahan yahay inay qaadaan hadaba canfar waxay ku tala gashan tahay qabsashada dhulkaas waxay ku tala gashan tahay iyadoo dadkii xasuuqday oo iyagoon waxba galabsanin habeen madow shacabkii iyo masaakiintii lagu waabareystay iyaga oo la xasuuqayo hoyooyinkii iyo caruurtii ciidamadii militariga waddanka Ethiopiana ay magan gelin waayeen kana celin waayeen bal ee ay u hoosaasiyeen ayaa haddana weli waxaad moodaa hoosaasintii inay socoto oo dawladda federaalka ay wax hoosaasinayso maamulka deegaanka Soomaalidu lama rabo marka inuu hoosaasinta qayb ka noqdo waxaa la rabaa in uu shacabka si cad uu u matelo dawladda federaalkaana uu si cad oo run oo xaqiiqo ah intuu indhaha uga saaro runta uu ku dhaho deegaankan anaga iskale dadka iyagu waa dadka iyagii deegaanadana waa kuwa iyagii wixii hore u tagay way tagen maanta ayaa la joogaa cidii wada xaajood rasmi ah oo xaqiiqo ah nagala gelaysana waan kala gelaynaa oo dhexdhexaad aad ka tihiin ciddii kaletana wax aan kala hadlayna ma jire xabad baa naga dhaxaysa inay iska celiyaan oo sidaa runta ugu sheegaan dawladda federaalka Ethiopia markay cadaadiska iyo culayska arkaan way is dhiibi lahaayeen oo iyaga laftooda way soo dabci lahaayeen maadaama uu deegaanku sidaan hore u soo sheegnay maanta uu muhiimadda leh maanta markii wadada tareenka dib loo celiyey oo afdam dib loogu celiyo loo diiday inuu maro wadadii ee dadkii dhalinyarada ay deegaanadaasina ay kaceen cabaadka dawladda federaalka iyo hadalka warbaahinta iyo waxyaabaha ka soo baxaya waa wax aynaa aadan malaysan karin taas waxay ku tusinaysaa muhiimadda aad leedahay marka muhiimadda iyo matalaada aad leedahay ma aha in aad qarise waa inaad soo saarto kuna faanto iskana celisaa cid kasta oo xadgudub khaldan kuula timaada tani kaba sii darane dadkaagii baa si bilaash lagu xasuuqaya deegaankaagii baa la doonayaa in la iska qaato waxyaabahaasi oo dhan waa wax loo baahan yahay in ay dawladda federaalka kala xaajoodaan madaxda Soomaalida ee deegaanka Soomaalida matasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba markii laga fiiriyo dagaalo ayaa iyaguna dhacay oo waliba ay soo qaadeen ciidamada canfarta ciidamada Soomaalida waxaa la yiri joojiya dagaalka wada hadal baa socda maanta haddana iyo wada hadalkii shalay laga soo baxay weerarkii way soo qaadeen taas waxay ku tusinaysaa canfar inay tahay nin meeli ka cadahay meeli u madow oo meeli ka madow oo ay meel u jeedaan laakiin waxaa la rabaa in taatikada iyo kaartada ay dheelayaan lala dheelo oo lala fahmo oo la iska celiyo oo loo istaago siyaasad ahaana aysan dawladda federaalka kaaga firin fircoonaanin hadday dhinacan kale ta noqotana aysan marnaba kana dadbadnid kana ciidan badnid kana waxa weeye istaraatiijiyad badnida
إن آد مداس يدها آمنتان أو آد إسكي علسان عيد كستو إذا بدرو إيقف شعبك إيديغانك أولاتي ما دوا مد لغربو مدحدا دقال هذا سيرد عاي وحال الشيغة يا إن آينان دقال هو وي نقونين أو يسي غوص غوص ومركيب عدمد ديغانكو سيتوس وغوهر تغين أين كوحدة عنفرتو مركيب عدبو عرارتي أين دون يان إن أي عرقلة ديان وذا هذا لذا يو وذا حاجة جديدة هذا يجي بدون يان يو كات تبرير ديجان كاجينا هيستين وح عرقلة ديان دي هذا جم حاكويل سكدعي وسياسنا يسوقدعي هذا يتم هذا عن كهذا الله يسوقدعي كما أود يرد كما نعيد يرد كما ندد يرد بلا هذا آد يآد وأود بدن مرك الله في ريح حالات جود دولة فضل عالك أنا سيد هذا بدولة فضل عالك ودن كإثيوبيا deegaanka aan farta wuxuu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah siyaasad ahaan marka la fiiriyo inkasta oo dhinaca kale la sheegay inay munaafaqada la dheelan dawladda federaalka oo hadda waqtigan aan joogno TPLF lagu soo waramayo dawladda federaalka dhinaceeda marka dagaal kula jirto inay ugu dhinacan kale ka gacansiinayaan ay dad badan oo Ethiopian qabaan waliba madaxda deegaanka amxaarada iyo siyaasiinta amxaarada iyo dadka TPLF tooska uga soo horjeedo dhan ay arintaas iyada aaminsan yihiin haddana way ka gacan sareysa iyada oo waliba hadalladii gafka ahaa ee aflagaadada ahaa ee jundaagi ba dhinac naga soo wareey jundaa waxa loo yaqaan ciidamada ee TPLF ee dagaalka dawladda federaalka kula jira marka in ciidamadii deegaankeena ee Soomaalida jundaa lagu sheego oo dagaalka iyagu jiido hore u jooga markii la dhaw dhinaca federaalka iyo dagaaladan wqooyi ka socda hanfar oo deegaankeedina ay TPLF in badan oo kamid ahaystaan dawladdiina aan waxba ku soo kordhinaynin deegaan ahaan markii la hanyo istaraatiijiyadna aad kaga fiican tahay in ay iyadii saameynta yeelato adna aad waxba yeelan weydo runtii waa nasiib darro waa ayaan darro waa waxaan la qaadan karin oo wax loo baahan yahay madaxda deegaankeenu inay ka fikirto dawladda federaalka ana cid in dharuna tusta Ethiopia ayay si toos ah ula shaqeysa lana saaxiibta hadaba dadka madaxda ah ee deegaanka Soomaalida matala waxa looga baahan yahay in ay sameeyaan talaabooyin adag oo dawladda federaalka lagu tusinayo muhiimadda deegaanka leeyahay muhiimadda dadka deegaanka leeyahay ee ma aha micnaheedu in dawladdu iyadu say doonto ay ka yeesho dawladda Ethiopia wadanka Ethiopia waa federaal waa dad isu tagay wax isku darsaday waxna la kala leeyahay waxna waa la isku darsaday waxaaba si guud Ethiopia guud iyo calankaas iyo khayraadka guud iyo waxaas way ka dhaxayaan dadka laakiin dhulkuna dadka kama dhaxeeyo deegaan markii la fiiriyo waa la kala leeyahay dadkuna dadka kama dhaxe dalka kama dhaxeeyo nin walba dadkiisu fiirsanaya adiga dadkaaga markii inaad ilaashato fiirsato oo waliba sida ugu fiican aad u ilaaliso ku gargartanto muhiimada aad leedahay qoomiyada saddexaad inaad tahay Ethiopia bay u badan tahay ama ba ay tahay ba amxaare iyo markii la fiiriyo oromo kaliya ayaa Soomaali ka badan deegaan ahaan adiga deegaanada ugu waaweyn baad wadan ka mid ah xalooga baahiyo marka madaxdeenu inay midaas iyada garowsadaan dawladda federaalkii waxay keeni doontaa ciidamo federaal ah adoo dadkaaga la xasuuqay deegaankaagina la haysto xal iyo xal mastuur ayaa bari la sameyn doona kadib dadkiiba meesha lagu celin doona bari ka maal hadana tiiba dhacaysa macnaheedu marka adigu maalin walba dadkaaga celi hala soo xasuuqeymiya looma baahno xal raba inaad istaraatiijiyad iyo qorshe rasmi ah ka yeelato oo ah mid ay dadkani ku badbaadayaan forever noloshoodi maalin walba qof miskiina oo danyara oo tuulo jooga oo dowlad iyo dad wax badan siya aan heli karno gudahan Ethiopia ba ognahay sida ay tahay amaba wax shacab la soo gaarsiyo dantood dhaqata aha hadii mar la laayo oo qayb la laayo qaybna la barakiciyo xoolahoodina la dhameeyo guriyahoodina la gubo haddii dadkan aan far u ma shaqeeyaan dadkan waa dad doonaya inay noolaadaan oo ay naftooda waxa weeye nolol u helaan ee ma hayna aan far u shaqeeyaan oo maalin walba guriyo la dhisana ay u dumiyaan dadna ay ka dilaan xoolahoodina ay qaataan waa mid loo baahan yahay garaadkeeda inay yeeshaan madaxda deegaankeenu si dadkeena loo difaaco dadka gobolka Sitina dadka aad soo dooranaysaan eed u igmanaysaan xilalka ee deegaanadaas ku mateli doona baarlamaanka soo socda ee doorashada dhacaysa ku mateli doona haddaba ogaada qofka waxa la rabaa wax qabadka iyo bulshada waxa uu u tarayo in lagu doorto hadii uuna qofkii markii oo manifestadiisa uu xisbi walba soo bandhigo cid walba ay soo bandhigto qofka kuma talayo soo bandhigo waxba xisbigu yahay ku qiimeynin meesha uu ka yimidna ku qiimeynin qofku da'diisana ku qiimeynin kaliya ku qiimee waxa uu ku soo bandhigay manifestadii ma yahay wax ku qancinaya wadamada dunida ee hormaray waxa lagu ixtiraamo qofka waa manifestada uu soo bandhigay
isagoo qofkii mucaarad yahay. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano Somaliland oo kaleeto, doorasho dimuqraadi ah oo baarlamaani oo laba gola ka dhacday, waad ogeydeen guddoonka markii la dooranayo xildhibaanadii, isagoo weliba xisbiga dowladdu oo muxaafidku isku dayey inuu xildhibaano badan mucaaradka markay u midoobeen uu ka gooyo, oo kii laaluush baa la bixiyey cabaadka badan uu yeeraya ahayd. Haddana markii dambe waa kay la rugmatay oo xubnihii muxaafidka ahbaa ka codeeyey xisbigiisii muxaafidka oo mucaarad ku codeeyey. Maxay ugu qanceen manifestadii labadii erayadii koobnaa shanta daqiiqa ahaa ee ninka la yidhaahdo ee Faratoni iyo Cabdirasaaq Khaliif ay kala jeediyeen baa kala qanciyay, sida miidiyahaba ay hadalladooda ama khudbadahooda ay la wadaageen. Dowladda federaalkii markaad adigu wax noqoto, yay wax kuu tari, kaa baqi, ku ixtiraami, kula shaqaysan. Meeshana waa in siyaasad ahaan lagaaga baqee dagaal iyo qabqab waxba ma tarto. Dad dhintana inagama go'o, deegaan baxana inagama go'o, hooyooyin la xasuuqiya caruurteenna iyo maxasteenna habeen iyo maalin kulkii dhowr bilood la joogaba gantaalo lagu garaaco, guryahoodana la dumiyo, xoolahoodana la dhaco, waayeeladeen iyo maxasta inka cuqubadoodana waxa weeye laynagu hoos xasuuqana inagama go'do. Ee waxaa loo baahan yahay halkaas horeyna waan ugu taliyey in ciidan adag uu madaxweynaha deegaanka iyo hoggaanka nabadgelyadu la dhigo xuduudda deegaanka canfarta iyo Soomaalida, amnigana la ilaaliyo. Sideedabana waxaa meelaha ugu muhiimsan deegaan laga ilaaliyo waa xuduudaha waddan iyo deegaan iyo wax walba xuduudaha, meesha ay goboladaas xuduudda ka wadaagaan, deegaanadaas xuduudda ka wadaagaan, dowladahaas xuduudda ka wadaagaan. Meeshan marka waa meel aad ogtahayba dhibka ka taagan oo waxa weeye 10 sano ee soo socod ee lasoo dhaafay ku dhawaad ay dhibku ka dhacayeen. Marka qasab weeye inaad brigade adagoo ciidana dhigato garba ciise dadka shacabkiisa ay u nabadgalaan. Ciidamada militarigana aan lagu hadlaynin, cid kalena aan lagu hadlaynin, ee dadkaaga adiga uu noqdo qofka difaacda. Waa wax laynooga baahan yahay oo madaxdeenna laga rabo oo dadkeena deegaanka laga rabo oo cid walba laga rabo. Waxaa kaleeto dowladda federaalkii inta aynan imanin dowladda oo ciidamo federaal la geenin oo wixii la joojoobin ka hor baa la rabay inay iyadana maamulka deegaanku uu go'aan ka gaaro. Oo maalmaha ee maalintii sabtida ahayd ee toddobaadkii horeeto, markii maalintii oo jumcada ahayd dagaaladu dhaceen, sabtidii xabadu joogsatay oo baaqa la soo jeediyey, ninkana talagalbu dhinaciisa ka watay oo dhinac siyaasadeed buu aaday iyo dhinac dagaal labadiiba waa kuwan haddana saaka weerarada qaaday iyagoo wadahadalladii nabadda lagu jiro, haddana wuxuu kaaga iska dhigaya mise. Marka waxaa la rabaa cid walba kaartada ay kula dheelayaan in aad la dheesho. Marka ee barnaamijkeenan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Markii ay noqoto xaaladda dadka Soomaalida meel kasta qofka Soomaaliga uu joogo, dunida 24 dhexdhexaad kama noqonayso. Qof Soomaali iyo qof kale markay ishayaan, dunida 24 dhexdhexaad kama noqonayso. Markay ummado kale ishayaan, dhexdhexaad baan ka nahay. Markii laba Soomaali ishayso, dhexdhexaad baan ka nahay. Laakiin Soomaali iyo qof kale markay ishayaan oo dadkaagii waxa weeye la dhibaateynayo, dhexdhexaad kama noqonayno, mana ka noqonayno, kamana nihin. Ee waxaan mar walba la jiraa deegaanka iyo dadkiisa iyo dadkaas walaalahaya ee lagu xasuuqayo ee deegaanadaasi cadhiito, candhuufta iyo garbaciisa, in waxba galabsanin, in ilaa iyo haddana cid sidii ay u baahnaayeen wax uga qabata, waxna ugu qabata aan la helin. Taas dhexdhexaad marna kama noqonayna. Tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidoodin la sidaas iyo nabadgelyo.